saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada ee soomaalida gaar ahaan kuwa muqdisho waxaa ka soo muuqday cawasho ballaaran oo ka imaanaysa shacabka magaalada muqdisho dadka muqdisho ayaa siweyn uga cawanaya busaarad iyo dhaqaale xumo baahsan oo soo wajahday dadka ayaa aaminsan in dhibaatadaani dhaqaale ay sabab u tahay musuqmaasuq ba'an oo ay ka dambeeyaan hogaanka sare ee dalka madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud oo ay shacabka u yaqaanaan xasan imanlaawe ayaa lagu eedeeyey in uu yahay qofka ugu horreeya ee mas-uulka kaa lexsashada dhaqaalaha dalka waxaa lagu eedeeyay in isagii asxaabtiisa ay lunsadeen dhaqaalaha dalkoo dhan iyagoo isticmaalaya qaabo musuqmaasuqa si ay u helaan faa'iido gaar a eedeymahan ayaa xoogaystay kadib markii ay soo baxeen warbixino sheegaya in dhaqaalaha la lunsaday aan lagu isticmaalin gudaha dalka balse loo wareejiyay dalal kale sida imaaraadka carabta iyo masar shaqa la'aanta waa mid ka mid a dhibaatooyinka ugu waaweyn o ay la daaladhacayaan dadka muqdishu fursadaha shaqa ayaa yahaahday waxaana dad badan ay ku khasbanaadeen inay nololmaalmeedkooda ku tiirsanaadaan kaalma ka timaada qurbajoogta diimaha raashiinka ee adeegyada aasaasiga ayaa si aada kor uga kacay taasoo ay adag tahay in dad badani ay iibsadaan waxyaabaha asaasi guwaa noloshooda a secir bararka ayaa saamayn xoogan ku yeeshay awoodda iibsiga shacabka gaar ahaan kuwa dakhligooda uu hooseeyo dhaqaale xumada ayaa waxa ay sidoo kale sababtay in ay kororto ammaan xumo dhallinyaro badan oo aan shaqa haysan ayaa ku biiray kooxaha argagixisada si ay noloshooda u dabaraan taasoo sii xumaysa xaaladda ammaan ee magaalada muqdisho muqdisho oo ah caasimadda soomaaliya waxa ay wajahaysaa dhibaato dhaqaale oo daran taasoo horseeday cabaad iyo cabasho badan oo ka imaanaysa shacabka magaalada muqdisho

madaxweynaha iyo kooxdiisa damuljadiid ayaa lagu eedeeyey in ay si qarsoodiha ugu milmeen nidaamka maaliyadeed ee dalka iyagoo adeegsanaya xilalkooda si a u samaystaan ila dhaqaaloo gaar ah shacabka soomaaliyeed gaar ahaan kuwa ku nool magaalada muqdisho ayaa dareemaya in aan wax dana laga laheen dadka ayaa waxaa ku adkaatay inay helaan adeegyada aasaasiga sida caafimaadka iyo waxbarashada sababa la xiriira dhaqaalihii dalka oo la leexsaday leexsashada dhaqaalaha iyo musuqmaasuqa waxa ay horseedeen cawaaqib xumo badan taasoo saamaynaysa nolosha maalinlaha ehe shacabka waxaa aad hoos ugu dhacay fursadaha shaqo iyadoo dad badani ay waayeen xirfadaha iyo waxbarashada loo baahan yahay sie u helaan shaqooyin sicirka badeecada asaasiga ayaa cirka isku shareeray taasoo ka dhigaysa mid aad u adag in dadkaay iibsadaan waxyaabaha noloshooda muhiim ku wa dhaqaale xumada waxa ay sidoo kale sababtay korarka falalka amni darada iyadoo dhallinyaro badan ay ku biireen kooxaha argagixisada kooxda damuljadiid waxa ay ku lug leedahay nidaamyo musuqmaasuqo isku xiran oo ay ku leexsadeen dhaqaalaha loogu talagalo horumarinta iyo wanaajinta nolosha shacabka waxaa lagu soo waramayaa in akoonada la samaystay ay yihiin kuwa aan si rasmi a loo ogeen laguna xadgudbay hanaanka maaliyadeed ee dalka lacagaha lalunsida ayaa inta badan lagu wareejiyaa dalal kale sida imaaraadka carabta iyo masar halkaasoo looga fogaada le xisaabtanka iyo baaritaanka gudaha kooxda ayaa waxa ay abuuray mashruucyo aan dhab aheen oo lagu muujinaya in lacagaha lagu maalgeliyo gudaha dalka laakiin dhab ahaantii lacagahan ayaa si gaara looga faa'idaystaa si loo hela xalwaara waxaa lagama maarmaan ah in la sameeya dadaalo balaaran oo lagula dagaalamaya musuq maasuqa iyo leexsashada dhaqaalaha waxaa loo baahan yahay in la sameeyo sharci adag oo wax ka qaban kara musuq maasuqa islamarkaana la xisaabtama dhammaan dadka kulugta leh magaalada muqdisho waxa ay la daalaa dhecaysaa dhaqaale xumo iyo busaarad daran oo ay sababu tahay musuq maasuq bahsan oo ay ka dambeeyaan hogaanka sare ee dalka dadka soomaaliyeed waxa ay ka cawanayaan leexsashada dhaqaalaha dalka ee uu hogaamiyey madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo qoyskiisa tusaalooyinka ugu cadcad ee arrintaani ayaa waxa ay tahay sida ay xaaladooda dhaqaale isku badashay qoyska madaxweynaha muddadii uu xilka hayey xaaska madaxweynaha sahriindheyar oo horey u ahayd qof ku nool nolol caadi ah oo ku tiirsan ganacsi aad u yaryar ayaa hadda noqotay milyoneerleh hanti balaaran dad badan ayaa is weydinaya sida hantidaan ay ku timid maadaama aysan jirin wax micno leh oo ay ku soo kordhiisay ganacsiga ama dhaqaalo kale oo sharci ah oo keeni kara kobacaan deg degga ah ee dhaqaalaha sida ay warbixinno sheegayaan xaaska madaxweynaha ayaa waxay horey u ahayd qof ka ganacsan jiray gaaska iyo waxyaabaha la midka ah suuqyada magaalada muqdisho inkastoo ganacsiyada yaryar ay yihiin kuwa faa'ido leh waxaase adag in midkood uu keeno xoolo milyaneernimo sida hadda lagu arka xaaska madaxweynaha waxaa jira eedeymo sheegaya in hantidan ay ku timid qaab musuq maasuqa iyadoo la adeegsanaya awoodda iyo xihiirka madaxweynaha si loo hela lacag aan sharci ku imaanin walaalka xasan sheekh maxamuud xasan imaanlaawe oo horey u ahaa dalaal duruufaysan ayaa hadda a ganacsado weyn oo leh hanti ballaaran iyo ganacsiyo kala duwan isbeddelka deg dega ah ee noloshiisa ayaa abuurtay shaki iyo su'aalo ku saabsan halka uu ka helay lacagta uu ku bilaaba ganacsiyada waaweyn intii uusan walaalkii noqon madaxweynaha waxaa lagu yaqaanay inuu ahaa dalaal ama qof dhexdhexaada ganacsiyo yaryar iska haysta oo aan lahayn hanti fara badan haatan waxa uu leeyahay ganacsi waaweyn oo caalami ah waxaana suurtagala in hantidani cusub ay ku timid taageere ka timid gudaha dowladda ama isticmaalka macluumaad qarsoon oo laga helay fursado ganacsi oo qarsoodi ah waxaa jira dhowr suurtagal oo sharaxaya korarka degdega ah ee hantida qoyska madaxweyne xasan sheekh waxaa jira tuuna in dhaqaalo badan oo dowladda laga leexsada lagu shuba akoomo gaar loo leeyahay ee qoyska madaxweynaha iyo saaxiibadiisa lacagahan ayaa loo isticmaalay maalgelinta ganacsiyada waaweyn ee dalka gudihiisa iyo dibaddiisa leexsashada hantida qaranka iyo korarka hantida qoyska madaxweynaha ayaa waxaay si weyn u saamaysay shacabka soomaaliyeed musuq maasukq ayaa sababay in dhaqaalaha loogu talagala adeegyada bulshada sida caafimaadka waxbarashada iyo horumarinta kaawayaasha dhaqaalaha ay gaaraan dad gaara halkii ay ka gaari lahaayeen dadka guud shacabka ayaa lumiya kalsoonidii ay ku qabeen dowladda iyo nidaamka cadaaladda iyogoo daraysan in fursadaha horumarineed ee dalka lagu koobay koox gaara si loo xaliyo dhibaatada musuqmaasuqa ee u hogaamiyey madaxweynaha iyo kooxdiisa waxaa lagama maarmaanaa in la sameeyo dadaalo adag oo lagu baabi'iyo nidaamka musuqmaasuqa waa in la sameeya guddi madax bannaan oo baartay eedeymaha musuqmaasuqa iyo leexsishada hantida qaranka waxaa muhiima in la xoojiyo hay-adaha dooliga ah si ay u fuliyaan hanaanka le xisaabtanka iyo la dagaalanka musuqmaasuqa in la abuuro jabi ku haboon maalgelintaiyo ganacsiga si loo kobciyo dhaqaalaha gudaha islamarkaana loo abuuro fursado shaqo korarka hantida qoyska madaxweynaha iyo kooxdiisa iyadoo shacabka soomaaliyeed ay la daaladhacayaan busaarad iyo dhaqaale xumo waa arrin u baahan in si dhaba looga hadlo dadka soomaaliyeed waxay u baahan yihiin hoggaan daacad a oo ka shaqeeya horumarinta dalka iyo daryeelka bulshada halkii lagu mashquuli lahaa dan gaar ahaaneed waxaa lagama maarmaanaa in shacabka iyo dowladda ay si wada jira uga shaqeeyaan sidii loo heli lahaa xal waar ah oo lagu horumariyo dalka iyo nolosha shacabka